kulanti uu aan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabka hadal qaybtan waxaan wareysi kula yeelanaynaa cumar amaan qaasim oo ka soo jeeda qoomiyadda oromada cumar waxaan filayaa aad ba u taqiineen muddo dhowr ama maaragtay maalmo hore ama maaragtay muddo ama bil ama laba biloodba ka hor ayaa noogu dambeysay oo halkan ama stuudiyaha aan marar badan wareysiyo kaga qaadnay oo uu noogu yimaaday oo aan ka wareysan jiray qoomiyadda oromada kacdoonkii ay waday iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Cumar waa soo laabtay muddo kadib, waxaan filayaa inaad u xiisteen wareysiyadiisii iyo weliba macluumaadkii uu idin siin jiray ee ku aadanaa xaaladda dalka Itoobiya iyo gaar ahaan kacdoonkii qoomiyadda oromada ay waday iyo weliba tabashooyinkoodii. Cumar mar kale ayuu soo laabtay, waxaan filayaa in aad ka bogan doontaan cumar oo macluumaad fara badan uu na siin doono inta aan wareysiga kuguda jirna hadduu eebbaha awood dileh ogolaado. Cumarow, soo dhowow. Waan soo dhowow walaal. Dadku muddo waa xaway waa diwaa ku barteen. Aad iyo aad. Muddo aan naga maqnayd laba bilood ku dhawaadaha. Aad iyo aad. Mar kale ayaa soo laabatay. Dadka bal salaan oo meeshaa jirtay. Okay. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhasha Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Waa halleeya assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta raalli hadaan aan leeyahay, waayo hawl yar oo halgan un baa lagu jiray, marmar moogta hawl baa ku qabsanaya. Si fiican. Marka raalli hadaan aan leeyahay. Aad iyo aad, waata aad u mahadsan tahay. Sida aad u jeedaan ba Cumar maanta labiskii hore uu qabi jiray waa ka booya maanta. Dharkii dhaqanka ayuu qabaa. Sababta ayaan weydiinaa Cumarow, awal hore shaati baa lagu yaqaanayay suwaal maanta, laakiin macawis iyo taay baa laygu yaqaanay maanta maawus iyo waxa wataa oo waxba ka maqnayn dhaqankii wa dhaqankii halkan hoosana halka hadad aragtaan wuxuu ku wataa waa toori qolhadbaa laraa oromada oo dhinaca maya toori baa laraa oromada soomaalina qolhadbaa laraa marka xagga toori waxa naga maqamalay dharkii dhaqanku qabaa diyaar wadankii oo kaliya ay ka maqanad aad waa tahay waxaan filayaa inaad waddan haddana nabadaha joogto oo kulleyn kasta waddankaaga aad tabayso haddana nabadgelyo iyo wax walba ku haysataa meeshan. Waata horta intaynaan xaaladaha Itoobiya wax u gudagelin, maanta maxaa kuu xiray dharkan daawadayaasha si ay bal u fahmaan? Okay, maanta waxaa jira oo sanadkiiba xaflad la qabanayo oo dhaqan ahaana oo oromad u qabanayso. Marka sanad walba marabaa? Waa cajiib, sanad walba. Marka xaflada dhaqanka ee qoomiyadda oromada waxay tahay oromada oromiya iyo iyagoo isku dhex jira kristan iyo muslimba dhaqankan waxa waaye waxaa jira ilaan marmar waa haga marmar waa roob baa jira soomaa hadda roobkii baa soo gaabnaaday roobka markuu da-o oo hiligii roobku soo laabto lasuma booqan karo sidii hore ma aragtay roobka iyo daad iyo waxaan dadka kale markaasi dhaqankan wuxuu ku beegaa roobkan isagoo oo lo'dii iyo hantidii iyo dadkiiba oo waxba naga yeelin aan ka gudubnay waa ilaahay baa maaragtaywaa dhaqankan marka dhaqankan dartiisa mar walba waxaa la xirtaa nin walba meeshuu ka soo jeedo ilaan oromada laftigeeda mataqaanaa dhinacan harar hadda kanaan hirana waa harar oromadan dhinaca soomaalida degto kuwan kalena way kala gobol kasta qoomiyadda oromada degta waxay leedahay dhaqankiisuu leeyahay labiskawaa cadaan oo kalarag badan ku dhex jira markaas labiskana ma aragtay xafladaha la qabanaya marka inkastoo aa waddanka ka maqanahay inaan la joogo iyaga aan tusaya waa tahay dhaqanka marka maxaa lagu dhahaa afka oromada waa tahay aad u maasan yahay cumar dawadaal waan fahmay waxaan filayaa inaad fahanteen bal sababta maanta cumar uu dharkii hore dhar ka duwan oo u xidhay oo dad dabcan ah dharkii dhaqanka qoomiyadda oromada siduu noo sheegaba sanad walba waxa ay xusaan dhaqankooda ama hidiya dhaqankooda marka wuxuu yidhi cumar siduu maaratay idinku aad maqlayseen maadaama roobkii uu da-ay oo xoolihii iyo dadkiiba ay ka nabadgaleen oo ilaahay maaragtay uu nabadgeliyey waa mahadnaq dhaqankani iyo xafladaha la qabanayo ilaahay loogu mahadnaqayo maaratay sidau maaragtay uga nabadgeliyey roobka waa tahay cumar soo dhow muddo aad maqnayd bal waxaad horta nooga warantaa xaaladda maaragtay qoomiyadda oromada iyo kacdoonka iyo wadaalka uu wax maray wallaahi xaalada aad iyo aad bay uhuntahay hadda xaalada qoomiyadda oromiyada keli maaha meel walba way soo wada gaartay
orta wadan kan maaragtay hadii la soo gaari waayo halis buu ku jiraa saanan warkay wax la qariyo ma jirta mugta waxa ma karinan ah ma looyta xisbiga OFC ba soo saaray marbixin oo saasoo kala taay lahaayeen ah waa halka waa in wada hadal qaran la taa wada hadal confederation in la yeesho aad iyo aad ururki oromada kuwi oo ana ururadi mucaaradka iyo dawladda ee wada hadalka iyo wixii wadanka gudiisa ku nool ba iyo ONLF oo kamida oo ILF oo kamida wixii meesha jooga in la isku yimaadaan confederation in la wada wada hadal la yeesho wada hadalkaas ragii oo habsi ku jira marka la soo bixiyo kadib aad iyo aad meel uu doonaa ka soo jeedo inkasta ay u badan yihiin oromada oromada u badan habsiga ee raggaas in la soo daayo oo wadankii la badbaadiyo ilaa kursiga nadda la isku leenayo iyo taladan la isku faanayo iyo han prime minister waa ka weyn sharafta wadanka aad iyo aad iyo shacabka marka shacab du noole iyo wadanadu taagnaadaad maamul wax ka qaban aad iyo aad wadankii oo hal isku jiro oo waliba kursiga meesha soo fariisid oo ma aragtay habsi iyo dil uu nadaad u di waa walaal xayaagay malaha aadi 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 dhacdooyinka horta waxaan yara ka horeysiinaa maalintii Abiy Ahmed waa maalintii ila yaab badneedani wiligee aduunka intaan iska jiray ma arkin aadi aadi wuxuu yiri horta sababta waxaas keentay dadka waxay u maleynayaan operation ina baaritaan la sameeyo guri walba baaritaan ma arintu Mareykanka ayaa ka goysay 130 billion dollar ana lacagii la siin jiray lacagtii la siin jiray ha inta badan lacagtaas mushaharka iyo askarta wahooda iyo hasa u badan tahay si fiican dawladdu way joojisay waayo gaalada nin aan wadankiisa wuxuu qaban inoo shacabka adaadinaya dhibaateynaya ha taageerto moqta raggan inkastoo ay gaal yihiin waa hasay ku fiican yihiin marka ninkan soo fariistay uu yiri askarta Ethiopia meel walba baaritaan ku sameeyso 1.5 laakta Ethiopia 1 million iyo 500 wax ka badan hadaad heshaan jeeb gashada jeeb gashada aad iyo aad askari oo waxa u sheegtay muxuu sameeyna midkii 30 oo mushaar badan aan qaadan jiray iska dhaaf 30 iyo 10 ugu yar aad iyo aad nin wada maraya oo 30 dijeeb ku arkay ka qaadaya aad iyo aad markaas ina askartu dadka u boobto isagoo oo ma aragtay madax banaan ama la iyo u diray aad iyo aad waxa ka dhacayday gobolka Soomaalida waajada Soomaalida oromada amhaarka meel walba dadkii laga soo uriyay lacag laga wasay wuxii ganaasata muu doonaya qoomiyo walba qofkii ka soo jeeda oo ganacsiga inuu dhulka galo aad iyo aad Soomaali waxa marka isaga la hoos yimaada marka aa maama waxa jirta joogi waaye waxa la yiri joogi waaye ninki soo joogsa laga waayo soo chiefsa laga helaa soo chiefsa laga helaa aad iyo aad uu joogi waaye ninka marka soo jeefso waa ayaa laga yaa soo socota kama foga madarat markaas waa maalintii ilaa banid waayo dadkana aad maamulaysid ashuur bay bixiyaan aad iyo aad wadankii xaq bay ku leeyihiin lacagtan iyaga soo shaqeystay dadka booba si toosa oo waliba live mediada waa maalintii aan ka yaab hadalkaas uu keenay alalaasi badan aad iyo aad oo ilaa hadda socota ilaa hadda wadada adoo waliba qoomiyada oromada 2-3 ma wada socon karaa waa habeen hal tag waana ciidamada ka cabsanayaan maya nacam shacabkii iyagoo wada socda dhalinyarto dhalinyar 2-3 iyagaa qabsanaya ma qabsadeen horta waa la baara wixii jeebka laga helo mobile aan noqoto laaga noqoto ilaa ninkana markaasi wallaahi arrinta way huntahay aad iyo aad bay huntahay waayo shacabkii aad maamulaysid hadii askarta aad dhacdo maxaa ka dambeeya habadan la isku furo baa ka dambeeyso marka wallahi waa halis waa tahay okay dhacdada ugu dambeysay ee qoomiyada oromada dhaxeeda oo booliska oromiya booliska oromiya shaleed arintaas arintaas waxa ka horeeyay reecha mangalino waayo arintan sababtan booliska lagu dilay xafladana keentay xafladana hadda dhaqanka xaflada la qabanayo darrad habeennimadii wixii qoomiyada oromida dhinac walba jooga gaariga uu soo qulqulayay Addis Ababa waayo waa meeshii lagu qabanayay waa meeshii oo waa laba meelood baa lagu qabanaa laba maalid oo isku xigta aad iyo aad maalintii 2015 meeshii 800 qof lagu dilay xasuusani xafladaas waa labada 2015 ka soo horay xafladaas waa lagu qabtaa bishooftu
bishooftu marka caasimada waxa ay ku qabanayaan ilaan caasimada bartanka finfinne iyagaas kale markaas inkastoo oo oromada badan ay degan yihiin inta badan laakiin meel finfinne ka baxsan ay degan yihiin marka waa la tusayaa wixii meesha degan ee shacabkan kale ba marka wixii ka qayb qaadanaya hafladan waa banaanta waliba hidiyada dhaqanka dharal la siinaa hadiyada loo keenaa markaas gobol walba gaari baa kasoo kulkulay marka dhisaba la soo imaanaya laba meelood ay ka hedheen labada meelood waa hagee albaabadii laga soo galay Addis Ababa finfinne iyo meeshii lagu socday aflada lagu qaban lahaa askar baa ku wareegtay wax yar weliba waxaa la yiri ma taqaana marmar waxaa la yaaba for example ciidda carafa adoo oo salaada u socday ee lagu yiraahdo wixii baalkan qorta la gashanay ee xafiis lagu galay ah oo kaarka yar kaarka baad ku tagi kartaa meeshii aad ku dukanaysid ma ka yeli lahayd maya daraad dad baa lasoo ururiyey baashaas bay soo tayaariyeen oo qoorta laga shado dhaqanka ma gali karo qofan kaarka wadan faragali weyn waa waayo dhaqankan iyagaa iska leh sidii isku maamulaan iyagaa yaqaansanadkii hore waxaa isku imaaday 11 million kubaayad ma jabin iska daawaha kale dadka wadanka iyagaa iska leh maxaad ka ilaalinaysa dadkiina waxa weeye dhulkana ilaahay baa leh waxaad ka ilaalinaysa waxa waaye marka waxaa la yidhi inta ay rabeen iyaga wixii iyaga daba dhilifa ha u qeybiyeen baalkaas wixii baalkaa wadanin ma gali karaa okay tagu ugu daran abaagadaaga abaagadaa waxaa la dhaha waa ugaas ugaas waxaa jira si guud ahaan oo oromadan u taliyo oo ugu weyna iyo wixii gobolada kale kasoo jeeda dhinaca harar arusida baale iyo wallo iyo shawa iyo jima kuwa kasoo jeeda way jiraan laakiin iyaga dhan waxaa maamula hal nin baninkaasaa ilaan hawl baa jirta soo maaha daraad salaada markii laga baxay sideesa meelahaas waaye shir bay leeyihiin ninkaas abti ku tuureen shirkaas inuu qabanin abagadaagii ugu weynaa meegas ay soo daayeen shanti iyo barkii galabnimo si shirka aan loo qabanin aan loo qabaninaa shanti iyo barkii habsiga markuu ka baxo muxuu qaban karaa ilaa xilliga shirka waa laa subaxnimadii markii la aadayo abaagadaaga dhar uu wadanaya baa jirtaa oo buuhitaanka ugaasnimadiisa tusayso inbuu reebay waayo waa la farigeliyey uu ka humaaday ka dhigan tahay sidii dhaqan ahaan wuu reebay qaar kan oo madaxu ku duuban jiray iyo baalkan intan ku hiran jiray waxaasna wuu iska reebay muxuu ku reebay ilaan taladu hayaba nima baa ka hoogay markaas hawshaas maxay keentay marka wixii qeerada ee way ka imaadeen dhinac ay kasoo jeedaan dhinac walba shanta albaabood ee Addis Ababa ay leedahay wixii baalkaas qoorta ku wata way soo daayeen wixii kale baladii loo diido may oran karaan meeshay ka imaateen ku laabta habsiyaa la galiy waa dadkii diiday macnaagabdhaa la socota gabdhaa oo qaangaara oo weli la aroosin baa la socdaa oo kuwa la guursaday ama nin uu ka maqan yahay baa la socda ilaan gabadh oo reer leedahay ninkeeday baa la socotaa mar walba waa la kala saaray habsiyaa lagu tuuray habeenkii oo dhan baa lagu yaaray waa tii aan ka humaaday halee toole aan ka seen kari waayba waayo walaashaa baa ku jirta inaadeertaa baa ku jirta inabtitaa baa ku jirto ma taqaana markaasi maxaa loo dhibayaa dadkan oromada waxay ka hadlayeen etoobiya ma jirto dhaqan bay u dabaaldegayeenhuma wataan iyagaa hub wato maxay ku sababaan corona maalintii abi iyo ahmed saddex bari ka hor ciidan wuxuu haya dhan isku keenay banaanka isku keenay dadka tusaya masaakiinta corona xagee jiray oo dadkan oo wax unaan ma haystaan dadkan ciidanka tusay si fiican yaa marka markaas shar wadid ma taqaana hafla aa qabanaysidba ma ku guuleysan kartid ciidan etoobiya weligood dabaqa ka soo dhacin aa layidhi dabaqay kasoo dhacaya waa harifin mid baa jajabo hospitaal waata cumro dowlad ma laga yaabaa inay istiri oo cabsato istiri haddiiba qowmiyadda oromada marka hore kacdoon wada hadda ay isu yimaadaan kacdoonkii bay Addis Ababa ka bilaabayaan oo dhibaata dhicama istiri saa ma laga yaaba inaa istiri oo isaga cabsanaysa sababta dadka macnaha ugu diiday horta iyagoo u diidaya qaar waxaa jira iska dhuumanaya egalaya askartii oo saa u taagan abiy ahmed waa dilaan abiy ahmed waa maaragtay waa kain waa killer
وليبا اف انجليز يو اف رومو يو اف ماهرك وي كدرين ويجوغا نسكرتين وي مقليا يعني مركا حدا حالي طولي ميلاها وحي نقطي سقال كيها بينيمو وحي صوت داين قرال او ميسي جهانا حفلتان حدا اللا وضو حد دي دماتو سيدي ييغو نو ديدين انان حفلت كبانو آسيما دا ايو تاك تاكاكا اوروميا قديه ستن واحدا ناهي او مدلو كبانيم داد كان نيو ييغا ديبايا ابي احمد اتوبيا داي بربرتانا isaga ayaa isaga ka masuula mi intu talada imaaday uu dilay iyo uu laayay iyo uu habsiga ku jirana isaga ka masuula ninkan ha warta askartan islaayay marka oo marka askartan isleesay horta ninka dhaqanka uu leeyahay xirirta horta oromada waa dad masakiina moqta laakiin ninkaas waxa la leeyahay hoogaa doqonimo ku jirta ahallo marku hallo oo shacabkiisa maxaa asa loo galay inuu hallo aragnimo laakiin hub soo ma haysatid ka dhagaaq oo toban ulka dhig ka baad yaa lagu dilo dadkan dalka dadka adaaday waxa sameeyni askartan ina kaldeen ina dad aragtid qoryo wadata ilaana da su'aal weydiisi dil iyo habsiga ku dambeeyay marka ninkan hoogaa hadal ba ma aragtay oo ka qarsoon ba leeyahay waayo wuxuu yiri iyalkan habsigi markuu buusamay heerada gudihiisa dhulkay fariistaan way badan yihiin ninkan wuxuu yiri marka dadka maalintiisa waa ilaalinayna habeen laakiin waa halis ba leeyahay marka ninkan wuxuu ku halay askarti oo saa u taagan dadkan diyan u diina inay hafladi ka dabaal dagayaan ee meesha ka imaadaan ma ku elino hadalkaas kaliigu ku halay nin iduu yahay nin askari ma kana saarin nin askari kale oo kana waa askari marka wuxuu yiri dadkan macnaha waxa weeye loo diidayo hafladda habsigana de la waa buusamay meel la geeyay ma laha ma soo dirno kala dirno meel ay ka imaadeen ku laabtaan madiba macnaha xafladdi loo diiday macnaha gurigoodii ina gurigooda ku laabtaan ha loo ogolaado yiri maxaa lagu jawaab habad waa ninka loo askari ama askari waa oo oroma ha police commissioner oo oromia ka hor message waxa iga soo gaaray FIB waxa la raa Finfinne international broadcast baajira oo miidiyada kaasa soo qoray professor waa ninkaas waa kan dawladda ma miidiyada waa iska dadka shacabka marka ki markuu soo qoray hooga waa yaabne after 40 minutes waxa soo daayay ba police commissioner ko oromia marka hadalkii horta isku dhaac badan ba imaada la yiri ee waliba waa la ma aragtay waa la kala iliyay laakiin waxa ay gudaran ninkana duu yiri dadkan intaan saa ma aragtay adaadis badan iyo ma aragtay aan dhibaateenno ma soo deeno waa hadal fiican maya yaa ugu filan jawaabtaas maxaa lagu jawaabay habad isla markii uu dhintay ninkii marka ninka uu sameyn lahaa aniga ahaan hub soo ma wadi ee dowladada afkay ku hadashaba afkaas aa loogu jawaaba aad iyo aad dowlad afka qori ay ku hadasho yaa loogu jawaaba yaa lagu jawaaba wixii wada hadal yaqaana oo ma aragtay qalin iyo waxaas maskaxa waa kala maamula wixii un baad la imani ninkan maalintiisa gaartay kolleyd waqtiga time ka dhamaaday anaga muslimiin baan u nahay moqta laakiin waxaan oran lahaa xagga askarnimada isaga hubu wataa ninkana hubu wataa aad iyo aad ma ka dam qatay dadkaaga ila nimankan naharis ma lahan habsina kama soo deenayaan gurigana kuma ilinayaan habeena day gaarto gabdhii meel kala la geeynaa lagu yaara ragiina de sida ay rabaan bay ku galaan soo ma toban baa dhulka dhigi ka baad yaa lagu dilo waa ragnimo waata arintaas aad dhaadaa waata eedo ma santay anuu aan marka qeyro iyo qeyrada ku hibta mar walba banaanbaha iyo la sameynaya ma aragtay dhaqdhaqaaqa business iyo wax walba ee waddan mar walba dhaqdhaqaaqa oo gaariyasha iyo beesharadan isdhaha soo taadii la joojiyo waddanka hoos u socona aad iyo aad waayo waddankan aan maanta ma aragtay ilaan abiiba naga keensaday ma ahayn hal maalin ina dadku suuqa ka ma qadhaadaan aan u horta aniga ahaan raali kama yihiin waayo faa'idada waddanka soo galaysa waddankaaga hooyo laakiin qeyradan xumaa walba oo ka dambeeyso hadda hafladan ka dambeeyso abiyaa ka keysadaa leeyahay inkastoo mar walba fargali lagu sameynayo waayo qeyradan intii shaqa joojin iyo waxaa la sameynayay dadka go'aanay gaaraa mugta aniga ahaan hataa halkii ugu dambeysaan taaganahay waayo adigoo fadhiga iyo weliba waddan hakanaas joogayo oo mar walba kirada gurigu unbay kugu socotaa wax kale maaha waxaa la yahay adigoo hal mar qori rida oo iska dhinta afadaal waayo de maalinba maalin ka dambeysa isii humaanaysa markaas qeyradan wax walba ay keenaan abiy axmed
iyaa ka masuul sifaan eeradan dhalinyartan bari toole wadanka lagu reebi doono iyaga wadankoodi wixii ilaan odaashii haga may soo gaarsiyeen haddana anaga ku higna anagana wiilkeega ku higa saas amal way moqta maxaa abi ahmed maxaa wadankan am fikradiisa bari toole bari saan damba ka dambeeso marka wadankan hoos u socda talabaad xagga siyaasada dhalinyarta siyaasada xagga hore u marisa mar walba dee laakiin hadalkaasi kama fiirsanayaan qeyrada waliba wixii meel walba ka soo jeeda oromiya shanta albaabood ka soo galay habsigay ku wada jiraan inta ugu badan xaal la sameynaya habsigaas muxuu ka helayaa iskuuladii haddii la leeyahay hadda corona waa dhammaaday ee alla furo meel la galayo male waa buusaya iskuulka waa la buuxiya dadka waa lagu buuxiya markaasi abi ahmed inuu ka fiirsan doono uma malaynaya hadalkaas daawadayaal qaybtan afka soomaaliga waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cumarna waa mahadsan yahay xogta uu ina siiyey ee ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee qowmiyadda oromada waxaa inoo soo socdaa qayb uu fariin afka ama luuqadda oromada ee qowmiyaddiisa uu ugu dirayo ayaana socota intan ama qaybtan waraysiga afka soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa inta aan dib isugu soo laaban doono hadduu eebaha wadaro ogolaado waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.